gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Cali Xamed Jibriil oo saaka shir gudoomiye ee kalfadhiga golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ciidanka booliska amar ku siiyay in golaha laga saaro xildhibaanka xildhibaan u jawaabo waa sida hadalka u dhigay balse jawiga golaha ayaa sidan isu bedelay saa okay sahan tv hargeysa